يا سؤال هنا ماشي يلا هذا الكلام لا يا هني والبس مطبو هذا الكيس كل كتاي هدي وبي هاي إنك أي شيء قدونا هذا الكلام ماشي يلا هدي دع هذا كاتها وما ترتين دع كاها إن أي حروب بعد ربان تقربي أنا جاي أقول هالسنة ولو دولة الصومالية لما دي الجري كتير لو أتصل هذا كتير تمام الباتاي maamul baa tahay ana maamul baanahay dhalasho ahaan iyo harti ahaan waan isku kaashan karaa laba maamulo darsana waa noo karaa laakiin ma jirteeniya ma liqi karto dhulbahante iyo ss iyo khaatoo ma liqi karto maxaad ula shirtay inuu cumar geele this a fucking politics waa siyaasad siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay saaxiib ma laha saasi u shaqaysa siyaasaddu inuu cumar geele oo shari garaac hayay saaka duruuf ay isu geysay يدور نساك وقعدو سيهي عدو قعدو يسرو وصاحبك دانت اوكالي هرا ايدنكو مو اوقدين حاسا شغل ودولة دي سوماليا دبا كغحدن مشاريع با كغحدن جيمكو عيارها هي لا عيارها هي دانت خاتمو خلينا وان واحد اللي دقالكو سعودا ميل كستو كو جرتين وقالو نربان تروا كو خصمية سقير يا كبير أنا قايل ما شقير هيو كي عمك بربورة سيبارك هاي ورت بورة أنا قايل ما شقير هي اسمه فهمي كرو وين لبدر دبر كودين انت سين وين نك أضربته يا سيد هاي عبد الله حسن قال هذا عراد إلى أقاضي وأمسي هاي ترى أنت أقدر أبو ليش رع رور هذا صور رئيسه وهي أمسي هاي ورئيسه مركز عرتي هو قال صور رئيسه كري يا محاسته دي عرورته دي ميديا صقر يقص sidii baalaleydu ku soo daatay annaga annaga mid tihiin ogaadeen hadduu wax ku tarahayo mareexaan hadduu wax ku tarahayo xasan sheekh hadduu wax ku tarahayo saaka ma soo baxday horta banaanka ma taalaa waxa ima doonan inaan ka taliyo waxa markaaga joogo kama taliyo banaanka ma taalaa ma jirteen in uuna ogolayn nin daarood oo kale inuu wax noqdo inuuna ogolayn nin laar dheero iska celiyo oo isha birteeda ku dhufta mooyaane yaa هل ده وارد يشيك نبقى كما ترتين لي لعيد وحي وجه علي سعد وها برق درين you know why والله بالله تالله عدة اي وجه علي سوماري دارة سمو ودنين والله دول ما دي ايه كتش علي مانك يدور لدقال لما هي ويقيني هي ونبيني هكوضا نواقع هي مانك اللي لك سلا يلاين هي هنا المادار هي هاله المادار هي هاله وديك هاي سلانك انت ها علاد دا سوئر يسو قادو قاك عيو سو قادو كبغيان ها إله يوها الدين يا إله يوها الدين المقاتل باتاي أوكي كسو قدم ساكا صغير يا كبير ميديا كسو داتين أنا قاعد نجم بيتين أنا قاعد نجم بيتين وحنا ندير لها نقول بانتين هذا الشيء صلاح تاني ذيك الدبة يدين شرت يدين كشرتة you know why قال كعيو نقول بانتين يلا كسو بدي فعيا وما ندو يقول عبتين for real والله يا هذا هذا الساكر دول بانت كلام قعدان قال خي والله قبسنا يا أنا هذا كل شيء جاي هدي آت كلام قعدان دول بانت كلام قعدان ساك والله قال خي والله قبسنا يا أنا كل شيء جاي بكوس حريات كنت فعلنا مري يعني ما كنت فعلنا مري إيه رجع تشوس نبي إيه تقول نبي ورقة الله قرأ تغني تينا والله اسمه صعوري سياسة حمضة dad ka waxaad ka dhaadhi December-ii hore cirkaanu soo duminaa oo hay'adii federaalkaana wax walba anaga qabsanno oo cirkaanu waa oo sakiimaha liqnaa wallahi billahi tullahi qabiil Soomaaliyeed oo jirta ka siyaasadun la inuu jirin tuuganimo iyo jaajusnimo iyo meel la wareega iyo jaajusnimada mooyare wax kale ay qaneen ma jirtiina waa la isku gartay saakana waa talbaabku ku soo xidhay ninkii meesha xukumeeye araa deri lay dhahay ee hay'adii federaalka laba gobol ay ku soo dhaw waliba iyaga kala jaban yihiin waa takalliftay sabab uu noqotay saaka geed inay ku soo xidhiin albaab inay ku xidhiin saaka oo ayna hawleeda xidhiin lahayn oo daarood ayna xidhiin lahayn oo iidoor ayna xidhiin lahayn oo Soomaali ayna xidhiin lahayn oo SSD ayna maxay DDS ayna xidhiin lahayn saaka albaab ku xidhiin taas is this politics ma tana siyaasada aqoon siyaasada ma sidana siyaasadu be flexible waa raad taqof furan وأنا عيد والبا أو شلة أستيش شلة حرير كرتون وأنا إذا تاخذ بشيء قرشات غير كرتون ما شرتهم هلا يا هاي هدي أبو البانتل علودان دارت كلا أول بيد اسمه إذا هيني نعرك إذا كان روبكو عرك إذا كان روبكو ماشي هذا يصير إذا كان إذا تلا
cid aad ku cararaysaan dhawaa xubadiina la waaqaanaa marka xabado idinku dhacdo. Haddanta dacee hubka la sii waday xagee loo waday? Gaalkacyaa loo waday, gaalkacyaa in idinkale idinku weerara loo waday oo weliba laydinka qabsado. Cidda aad u baahantihiina waa dhulbaanta, wallahi idinka u baahan. Idinka intaasaan idin leeh because laakiin waxa weeye dabeer laba jir hooyadiina ma harsado, isagana ma harsado. Waa takaliftay saaka inaad daarood meel cidlaa ka taagantihiin. Waa takaliftay Soomaali inaad meel cidlaa ka taagantihiin saaka. Media waxaad la taagantihiin annagaa dhalacaaya, Soomaali baa dhalacaayaya. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxaa tihiin hal xalaal dhiga xaraam ma dhasho. Maxaa dadka Soomaaliyeed oo dhan idin tusay? Maxaa daarood idin tusay? Yaa because waxaa tihiin geed xun oo laceena baa tihiin. Laceenku waa xaasidka geedka dhalay wey. Kaasaa tihiin. Dabeecayntaasaan kaga gudbaya. Dhulbaanta ay soo haray. Dhulbaantu dhagihiina aad u fura. Dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed, khaasatan labada xaasida hareeraha idinka Eydoor iyo Majarteen, waxay isku maaweelinhayeen dhulbaahanta dowlad ma noqon karo. Waana sheekada Eydoorna weli aaminsan yahay, Majarteen hadda aaminsan yahay. Laakiin waxaa idin sheegayaa three times dagaalka laascaana inta aad ku dhammay ku guulaysateen saddex jeer baa wafdi ka socda Puntland iyo Soomaaliland tagay. Hadda saacaddan hadda aan idinla joogo een idinla hadlahayo Puntland wafdi ka socda baa Eydoor jooga Hargeysa jooga. Danta laga wada hadlay saddex jeer maxay tahay? Nimanka kale maamulkooda dhexda laga saaray labadeedna ma jirayna. Haddii ay jiraan Eydoorna wuxuu ma jiraya qoladana ma jiray. Labadaas heshiis waxay ku yihiin oo haddan aan idinla hadlahayo ay wafdi ka socdaa Puntland ay joogaan Hargeysa. Haddaad ogtihiin haddii aydan ogeyn. Soomaali iyo daarood haddaan nahay anagu daarood haddaan nahay anuu nin ogaadeenana arrintiina daacad baan ka ahay oo wallaahi inaad wax noqotaan baan rabaa cadowginadu noolaataan baan rabaa haddii aan awoodana wax kasta oon awoodo naftayda inaad dul dhiga siyaar diyaar baan u ahay maal iyo caqli iyo xoog waxaad u baahataanba Majarteen iyo Eydoor labadooduba waa kulankii saddexaad ee hadda dhaca waxaa la aaminsanaana inaad idinku islaynaysaan bay ahayd saaka waxaa la ii sheegay shilimo niman uu siiyey oo baarlamaankiina ka mid ah in ay muxuu ka dooray muxuu ka dooray in cumar geele mooshima ka keenayna meelahay kala lahaayeen 700 oo nin oo wiil oo gabdhood dagaalka ay ku dhimatay 3000 oo wiilna disability yihiin oo saaka wada curyaan yihiin 300,000 ay qaxeen intaas oo hanti oo balaayeen dollarna ay ku khasaareen saaka ninka dhulbaantay ee ku doodahaya ama lacag ka qaadanaya ama la jireen nin cadow khaatumo ku ah wallahi inuu dhalad ahayn dhalashadiisa waa inugu laabta nasab inuu ahayn inuu nasab ahayn dabaqoodhi baa la dhahaa annagaa soo maray oralefaa soo martay waxaan annagaa soo maray dabaqoodhi baa la dhahaa dabaqoodhi wuu jiraa qolo walba way leedahay annaga dabaqoodhi baanu dhahanaa dhididhowr baanu dhahanaa horgalka idinkaa bixiyey annagu waxaasaan dhihi jirin oo jabad uu taqaanay qofka noocaasoo kale waa la khaarijiyey waa lagu tagaa waa qaliilna waa inu yeesha maaha weliba iraadeerki waa inu dilo because danta aad leedihiin baa ka weyn danta aad leedihiin baa ka weyn waxaan ka hadlayno danta khaatumo cidda ka hor imanaysa cidda dooni waa adar waa inay tagto maamul baa jira meesha ninkii arrimaha la yimaada waa inuu jaal galo dowladdu maxay qabataa ya law an order waa inuu jira adar macali ya ku meeshana wuxuu soo qoraya ogaadanka maxaa xijiyey anuu xaasid baan ahayn oo tolkayna wax noqdaan baan rabaa ogaadanka waxaa xijiyey dhulbaantana wax noqdaan baan rabaa intaas ha ku gasho adigu haddaad Majarteen tahay intaas adigu kuma dhibaysa laakiin ariga xil walaal xoolalaha xil ku haray xil baa idhibahaya kaandad isugu xignaan isku meesha seexanay wey kuwa badan oo ogaadeen oo aan xitaa laftikoodu waxba ogeyn ya waxay ku dhihi madaarad baa jira waa dadka ama gudbayaasha ah maxaa adiga kaa galay dhulbaanti iyo Majarteen iyo maxaa kaa galay ariga aabahay 115 sano allow naxariistee isagoo jiru geeriyooday wuxuu igu soo barbaariyey oo iga sheekeeyey taariikhda wax kasta oo dhaca nin shisheeyaa marka aan isqabanno annaga dagaal laga dhexeeyo ogaadeen dhexdiisa ah ama daaro dhexdiisa cishay markuu yimaado qoriga inta la dhigay la dhihi jiray loo kaadiya anteena aan gaadhne daarood hadduu meesha ka baxaaru miyaa jirayaa maya ya daarood dhulbaanta hadduu meesha ka baxaaru wuu jirayaa maya no way waa inaan hadalka xaqiiqdiisa isugu nimaadno
ماشي أبو حكارك تام حنوم علينا يا نبى الله يشيا إله أما تلقى عقلي قوس عليا ما رجع عقلي قاعد شبه قالوا سنة إن هذه كهر يا نوم علينا يا سنك بقى الله ونحر سيد سيد برين تويبين ويعني يوحي ردتك واتكون رسالة ما هذا سوق أو مسوق غرسية سيدا تبون نقرية سيري أنا جاي سوق غرسية أنا سوقي تاس كل بنتو حلا شخصية ساكة هاو شاورة تباهي تهلا غرسيو وروح هذا دجال بيسن يا وهذا دجال بيسن ninka ka hor imaray ee saaka hadal keenaya xildhibaan baad sheegay madaxweynaha duuhay shibirteeda waalad ka tuugtaan ya taasaydina faa'is wallahi taasaydina faa'is taadi la waayay inaydaan maamul noqonayn wa in ay jiraan oo anagu idu ku dhirin laha 100 wiil oo jabaahir oo qabiil walba oo dhul baanta ka mid ah oo loogu talagalay ninkii leexda inay kharajiyaan way jiraan oo wiilba aan isqarinin oo nin walba ilaadeer kilo dhiro tasan lugu amsan dul maantana inta sale waxa ay soo haray hub kala qabtay aan daarad kale waxa la jeegaysan aan wadad waxa weeye ilaahay u dawladnimo jicleysiyay anuu in badan waxaan idin dhahay weeye dawladnimo ma jeebo mana u socdo hubka meesha la keenay waxaan arkayay waliha daaradka qaar badan oo iska halowsa ba jiray wiil gal waaq la yiraahdo marxaana oo hadlahaya dhageysan hayay Soomaalidu waxay dhahdaa dad beeshigiisa been runo ag sheeg qofku waxa fiican waxa hadal xikmadaysan uu ku hadlo wuxuu yiri hubkan waxa laga soo qaaday Djibouti waxa la soo mariyay ogaadeeyay jigjiga lagu hayay 8 bari oo waxa qabtay ciidanka liyo booliska Sadiq Choro hubka lahaa ya Hassan Sheekh ya waxay la hadleen Hamsi Hamsa loo diray rasuul wasaara Soomaaliya weeyaa dow rasuul wasaara Soomaaliya wuxuu la hadlay in acagta baa la yirsoo daa liyo boolis baa halka keenay been hadda jeegaysiis oo keysi runo keysi Itoobiya waa dawlad gal waaq ninka la baxay ee Mareexaano labadii daqiiqo hadal baad soo dhigtay halka uu is birinayaa inaadeer kuma caayahay afcuma kuma qoro laakiin ogow nin weyn marka aad tahay nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay dawladda weey Itoobiya borderka waxaa xukumaa liyo boolis ma joogey dawladda federaalka ciidama ah ya borderka joogaa dad ogtay yaa kale waxa borderka soo galay borderka hubka ka soo galay ee ila Djibouti soo socda ee jigjiga yimid inta dawladda federaalku soo dhex socday jigjiga dawladda federaalka ay ba joogtay ma waxa dalada dawladda federaalka Itoobiya hubka kala bixisay ma waxa dalada Djibouti ba bixisay oo soo galisay isma qabarayso waxa jeesay taas ma qabaray ya isma qabaray ya boorderka dawladda Itoobiya miyaa wax ka ogeyd hubkan kale oo Itoobiya Djibouti ba ka wada socday ya ma waxaan leedahay Djibouti kaliya wadato dawladda Itoobiya boorderkeedi baa la iska soo dhex maray ciidanka liyo boolisku marka uu qabto awe dawladda federaalka ahayd xaqiiq jirtay isu ekaysi hubkaas aanu aqaliga bini'aadamku waxa uu ogol yahay waxa uu dhawba ku sheegaya Soomaalidu waxa la yiri ninku laba dagaalmo wada galo dagaalka sokeeya iyo kasheeya waxaan u maleynayaa yarka mareexaano inaad aro in badan adoo ogaadeen ka hadlayaan ku arkay cudur ogaadeen kugu jira laakiin ogow laantadu xumaan noqon kartid waa la dheeraha daarad kuwa deriska meel walba kaala ana waa iyaga ya waxaan ku leeyahay naca Hamse ka haya iyo waxa kugu jira ma jirteen baan ku ogeyne inaad deriska saar dawlad jacayl iyo ina dawladda Soomaaliya taageeraa baanu marreexa ku ogeyn iyo wax ka soo yimaada dhul baanta iyo nimanka la yiraahdo marreexa waxaanu ku ogeyn dawlad ka soo timaada inay taageeraan mucaaradku ma aanay ogeyn laakiin na ogaadeen baa kugu jira iska saar iyagana aad waxba noqon kartid aqaliga arag marka aan sheeyo maskaxdayda xogaal kama yihiin horta waa xaqiiq Hassan Sheekh arrinta waxba ku ogeyn waa aqaligayga war aan haya ma aha ilaani walba hadalkiisa inuu sumad ku dhigta weyn Hassan Sheekh hubka waxa uu ka og yahay nimanka siyaasiyiinta ehebel libaashuluq miyaa la dhahaa iyo Sadiq Jooriyo ina iyagu ka og yihiin waa laga yaabaa hubka aqaligayga marka aan shiilay hub dawladda Itoobiya laga iibiyey buu ogyahay oo jarannada gobolka Harargeysa haysta ee borderka jooga hub laga iibiyey buu ogyahay oo halka laga soo gudbiyey waa aqaliga saliibka waxa uu ogolaanayo ya
عقلي سليم كوه هو قراني خب كان دولة إثيوبيا سراكيشة إثيوبيا إبور كشغل الغيبي وحنا لو ودي قال كعيو يورو سمرب إن لغو تاغيرو هبر قدر دقال دارو دلقالو أرو قرش عارس لي أو مرحاري كوة جان مجرتين يلا لكسي أغلقه أرقص عصيصين هيا لكن حق نب ما يسترن أرو أو هوس أو كوة أغاي مجرو تانا انتا سر ديك تشرا وانكو در سر أيام هبكا سعيس كستو اللو ودي مرحان يا دارو دم كوة جانا نمان كاقب سدي مرحارو رقاد داد نقطار أو هبكا إذنكو هاي ستان oo aad subaysaan oo idan gadalnin qabiil Soomaaliyeed oo idin ka hubada saaka ma jiro waxa la ii sheegay 5835 qori irayay qoriyo mid walba nooc uu ka yahayba rasaas iska dhaaf gaari ba rasaasa inay weeyo ka fakhreen sham shooterka waxa la ii sheegay 3700 qori inuu yahay bari dulalka la ii sheegay ilaa 500 inuu gaaray basuka ilaa 200 gaaray رساس تودينا والا وضع هوب كاسو لن هدي اي يوغو كتالا غلان او من نمال لي مادان عد كستو او هوي او دقال كو دي مريحان اللامي دي يو واتكا دكتي هوب كاسو يوني دافي ها قدرنينا ها اسلافنينا ها عيرنينا سلاكين بايدي كو دي شوكتين سلاكين سوباري بغل كما سياشر مريحان بايها عاود اغوي وضع نحفر ديان عيدان كا ايدين شوغانا ام عوسليد انا تابرت عيد السبايستا او دغالو ديار غروبا ارو انت سرد ديلا اد بردي سلام يا كل يوم ما سنتين هل اري بان روينا كادو فهم بغلا يا كابتن ايوب اد سوي جرا يا احمد بدو كو دغن ما تشرتارو حافظ حافظ وحي وريكتا وا حفا وا حسرد كسمايه يبو اهل حرينتيده وخبا كاما غلين ايوب وخبا كو وريرين naqba laga sheegay intaan gudan la kale u sii haya kaygi ba qurmay taada adiga geedka ku xiran ee aan ooye albaabka ii xira aad ee siyaasiga iyo albaabka ku xiraya taas u baahan tasha kaaga baan jubbaan waxba laga waydiinay in baaska haysta hadaan ku sheegayaa dhageyso hadaan ku sheeg laatan kun oo ciidan rasaaka waa dagaal gelin kara waxa deriska leeyahay ku hayaa waa kan yahay ilaa ay ogaadeen wariyad ba soco ilaa wariyad ba soco awliyaan إلا محمد سبير إلا عبد الله سعوري إلا هواس وقالين بسكة كوهاية كسمايو بقول كن أعيد رساك هادان دونا ودقال كن كرا أريد سنين نويدين ما بشرتين بارا ويدينين الكسو دارو دارا ويدينين السوماري كلا ويدينين كسمايو نين أوحك ويدين يا شرين نين كي كن نول أي دارو دا أي سوماري أي كن نولنا أنا وقف بنا آدم الدلمي مهي أحمد مدوي باكو سوهر داي نبا اسكاها يستاذا وحادا ولين قد كإنتو أوغل هيو قد كأنت أقولها يو أم نظر سكان بيش هتشوفها يو وعبنا لقى ما بدري كرو وعبنا لقى ما بدري كرو أود بن لقى قاعد كرين مسكع يا سياسة بن لقى قاعد كرين نقال لقى قاعد كرين لاندير لقى قاعد كرين ما لين بمل أي شيء استكتب برتاي سكان فردي هيا سيد دلشنا وادارات وقاعدين نوكسية أب سمر ويا وقاعدين نوكسية حبيا وقت اللي قلني أحمد مدام أسدر إم سالة واغري شيخ شريف يا حسن شيخ والله بتشارة يا فرماشو أفر ملحوين أنك سوع ورأي مدو بالك أنتو كنت لغي وكسر كيس يي فاد كيس سردون كي هوري سماهي أحمد مدام ويل كاس دل حريان ورب حري مشهر وانكو أميني لغا مانا قال هيا انتو دي مانا غيري باكا كاي كرت أحمد مدام ما لغا بدل كرا ما لها ننكر نواغي يا تيك توك نيستاغي وهم على وسميني مجر ha mashquulin dadka iyo hadalina habaar laygu karwaabiyo looday iyo gadeen ah adar maane tubala waxba laga waydiin ma haya dhabayo diinkaaga iska cun ya ya kestiro tiktok inta la soo istaago in maalin walba been iyo waxa la gaari kari laga hadlo wax macno ay sameeyayse ma jiro adiga iyo arigu waynu saragnay 2008 mise 2010 baynu doodnay adoo labada abuur ka kicinaya ogaadeen taaya baan ku arkay 82 nin oo iidoor iyo isugu jirta ma jeerteen oo ogaadeen ciidisa u soo fadhiista maalinkan media soo galay ku jiray hal nin walba gooni baan u doodnay nin walba gooni buu baxsaday miyay raysan ragii
تيسير وحان كغا سيي يا وحان كغا سيي وهرمر دد كم مساكين تا اي سوق هينن ديما با كغا سيي هلك ريركي ريتولكي ما جرتن انت سو ودا وعان اي دهو نعيبي اي ري ديساسا لو كلاد كدا بو لا اسك داي وا ادغا ريسال بابكي بنا ام بهب كغا سيي والله يبون ابا اولى يهر انت يماده اله دي كن جسير عرها الدنيا غارسيا عرها الدنيا ارو تيك توك يا ميلها عيال سوقين تشلمد كورسدان غفتي يدير لا تو ما ده هلكان كو جيره فيسبوك وا ده فديانو ارغا زيرو نين رغا هدا تاي انت سو فري ستايل دوت الا وين يسوين وارسني يا تابلي برتا كو كلا دقاقنين وا ادغيد يغمر سو هذه كرتي داري ميلها اوغادر احمد مدوبا كايس احمد مدوبا هدا دو بانتاي ayaan la aqfadhiya halkan la u fadhiya bartan ana fadhiya bartan ya sida sakiinta kinin ka sidii soo luqsaaka ahmed madaba geeri ba ka kaxay karta meesha waana hadal ka dhabta ah iyo go'aanka rasmiga ah ayaa sabuuy oo waxba laga bedelin ma ka bedel karta ya malakum mawd baan naga qaadi kara because he's a politician why siyasi وعداء او صومالي او دن مست باورفول او سياسه بلوتيشن كان نمبر 1 ماتا وي واجسي اون اكتيس ويل مري وي والله دار صدق انك سكتر سدي محل بدل كرا ني دبي او كهدلي بوساسه دين عنه هي او وا قبل هي ميا واخ بدل كرا نو وي انا كو شيغاي وا واخ بدل كرا تي نظر معاني والدك شوني والدك مسلي انشان يد كفيرينيني تاسل كايد هل اريبا كو سهر nim bishin xun oo bishinta dacay kale oo daahir cala soo leeyiraada baan rabaa inaan u gudbiyo aru waxaan u ururiyaa ni walba erigu dhahay mar baan ka daba taga wuxuu yiri Soomaalida falqeynaya waata waashaasida ulbaante waata tayala aan noqdo sidoo gaadeen buuri halka eray baan uga jeedaa dhageyso dhagahaaga fur marka adiga yaan waxa ku kala duwanaa ku sheegaya marka adigu naag kastuunteedii lagu dhago oo heblaan soo qarxiyo la dhaho naag candheed gabadh maskiina laga sheekeyo taasad horumar u taqaana ya adu horumar waxaad u taqaanaan in maskiin oo meel fadhiya in la dhaco xooliis la dhaco tuuga la sameeyo tuug noqoto anaga dhaqan kale labadu waaceeb aniga ogaadeen markaan hay dhaqankayga waaceeb ya anuu Itoobiya dowladda waa weyn ma la dhil garay xogaan waa di taarin qoliyaas la dhil garayaanu laakiin gabadh kastuunteedna kuma dhago tayada aad rabto marka iyo tayadeeda isku mid ahayn adu kastuun baa tayadaada anagta suuntay lagu dhago gabadh maskiina tayadaadi baa taa adiga tayadaadi baa waxay tahay heblaan soo qarxiyay inaad dhahdo adiga tayadaadi waxay noqotay tuugo inaad sameyso tuug noqoto saddexdaba waa ceeb dhaqanka ogaadanka dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka daarodkaba taasi ku kala duwanahaydi aru waxaad samaynayso waxaan marmar isdhahay ma biina aala baa waxaanu mise waa xoolo dhaqankaad ku dhaqmaysay gabdhaa dhashay kuwa aad dhashay haddaada wax kale ku xishoonayni ooda caqli lahayn miyada ilmaha aad dhashay nafsi miyada uga baqaynin ilaahay quraankiisa wuxuu ku yiri aljazaa'u min jinsi al-amal ya imsa ayad baa ku jira quraanka fabiba ka sabab ay diin ya gabdhaha kasuuntooda in lagu dhagabaad waxa u taqaana horumar adigu in dadka masaakiinta la dhaco oo tuug la noqdo baad u taqaana adigu horumarka ya anigu halka aniga ay ceebta intaas aruu waxa la dhigayaa dawladda waaweyn Itoobiya uu kala dhumaraysay reeriin uu kala dhumarayaan ee siyaasiyiinta Soomaaliga uu kala dhumarayaan aruu waxba baasi ka gelyaa dar macaane haddii la joogarayo laga baqaysan ka haya oo maamulaya dhulkaygi waa walaa intaan aro Itoobiya ku imaaday inaan halka ku qabto oo darbu la gelinay walba laakiin Soomaalida ma leeyahay yaa wax sharafteeda ilaan dhiga jiray Soomaali cali waariga kuma yi ya laakiin waxa tii dad guda oo yiciis oo si hoos u fikira ya xishood kale idinka xishoon hayo iyo waxa ana waa ceebta u naqaanay idinku sharafta u taqaanay waxa la hagaajinaa tayaa la aan naqdaashiyaga warilkaaga iska hagaaji oo biijada iska hagaaji oo gabdhaha kasuunta uga fuq taas aad u sharaf taqaanay ya jahil baatay aru kasuun gabadha ee baar u qarnaa adu hormarka u taqaanaa adigu tuuga ninka waxa u taqaanaa halka adigu tuuga lagu ku dhalay waxa u taqaanaa nin hormar u taqaanaa anu halka ceebar oo qanaade waxa taasi ku kala duwanahaydee waxay la dhaco
iyeen tuug la noqdo iyeen moorya la noqdo iyeen gabadh kasuuteed ugu dhago iyo gabadh qaawanin la keeno oo la dhaho heblaha soo qarxiyey oo naayo cadhadooda lagu mashquulo waa ka horumarkaagu dee halka ariga iyo cidda ila midkaba ay sharaf dowlad u tahay ceeba annaga nagu tahay taasa ku kala duwanahay daadar macaalim maxaa ka qaban karaa anugu dadka ilaahay baa abuura ma laba jeer baan ku abuuri karaa sumcad baada lahayn sharaf baada lahayn waana dhaladka waa nin walbana meesha uu ka yimi dhaqankeeda unbuu yeeshaa ya isirka aan kasoo kala jeednaa sidaa ya uga fog andada gabdhaha inagumeed iyo inagumeed ku dhalay ee yicirka maxaa ka wajahaabla oraan isalaamay aad baan idin salaamaya aad baan idin salaama yaa soo qabtaa yaa saaka ka hadlaya arrimaha targetkeenu waa arrinta khaatuma saaka ciddii hadlaysa khaatuma arrinteeda inoo saaran diiradda ya war waxaan ku dhihiraa firdhiyow yuhuud israa'iil hadday gasho dantala khaatumo waa inaad gasho ninna ha u joojina adeer macaane anuu saasaan ku leeyahay أحمد وليو أحمد وليو سوق بسو أحمد وليو قبسو أحمد وليو سوق بسو أحمد وليو قبسو قبسو السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة وقاس أدي أدي بنكو سلامي ما أنت ما أنت وعاد كجيرت أدقال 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 نوكي المادرة أنا ها مقرت دقال بويا وحبا kuma lahaba dadka ilaahay habar gidir bay u jecel yihiin iyagana dagaalkay ku jeclaadeen ay laayaan waa in la dagaalo tolimadooda rabta waa la garaacaa inaad horta aad baan ku salaamayaa aad iyo aad baan ku salaamay horta inagu khaatumo waan is ognahay mar walba waan ku celiyaa labadeena meeshaan ka taagnayn waan aad u soo dagaalamay oo habeen walba waagii dagaalka is wici jiray oo war maxaa dhacay maanta iska wareysan jiray baan ahayn oo dee inagu aanu isxaal ogeyn oo ragga safka hore ku jireen oo ka mid ahayn ma garad lixi jecladiina aad baan uga leenahay weli oo dee saan shalay ba uga dhiidhiyaynay baan maantana uga dhiidhiyaynaa mid baanse in yar ku laabanaya inaad erow horta nimanka majaarteen ah marka qabiil ahaan la dhaho ma xaqiri karo dagaalkii ay galeen beelaha majaarteen sidaas waaqroon cumar maxamuud rabiciidyahan cali jibraa'iil oo subaxii ba yimid laakiin wax dowlad puntland la dhaho oo dagaal gashay oo butlaannimo ku gashay oo deni watay oo u raalli ka ahaa totali ma jirin ninkii ku dhahana waa benaale benaale dhalay wey ma garad fiican aniguna intaan baan sheegay waad dhegeysanaysaan umalaynaya ha inaadeer intaa waad sheegtay waad qirtay libintaa waad qirtay waa benaale ninki xitaa weliyaa deni markii koobaadna raalli kama ahayn saaad ogtahay ciidamada puntland waa qabaa'illay u kala degan yihiin ma aha sida jubbaland oo kale ciidan ma jiro de uu leeyahay maamul goboleed ma jiro waa qabaa'ilo ciidankii cumar maxamuud hubkiisibu sidii u haystaa kareebicidyahan sidii u haystaa siwaaqroon sidiisibu u haystaa saleebaanada oo kala duwan sidoodiiba reer walba bartiisiibu fadhiya cumar iyo dubays gid dhammaantood moogtahay si fiican oo wax maamul ahoo ciidan ahoo maamulaysan sida jubbaland ay maamul u tahay aysan qabiil ugu kala fadhiyin ma ahee qabaa'il baa loo kala fadhiyaa qabiilkiina isagaa tolkii u dhaqaaqay intuu dhiidhiyey markay xabadu dhacday oo sidaan inaguba uga dhiidhinay u xanaaqnay inaguna waan tegi lahayn oo adigu waa tegi lahayd haddii ay sii socon lahayd ama iyaga laga awood badan lahaa ama ay dee waan hubaa inaad tegi lahayd oo qabdahar iyo laga bixi lahaa dhagax buurga ma garad saasoo kalay usoo dhaqaaqeen oo ficilkaa qaaday maamulku faraha waxba uguma jirin raalli kama ahayn saasuu u daawanayey haddii nin mas-uula oo sheeganaya uu jiro libintaa oo la dhihi karo hebel baa ka qayb qaatay waa asad diyaano iyo ilmo diyaano weeye nimanka dagaalka libin haddii qof siyaasiyaba la siinayo la siin lahaa oo aroortii tegay oo rag anigu aan garanayo qaar beesha iyada gerikoonba ah oo aan madeernahay oo isaga ragga ugu dhadhow ah ay aroortiiba iga maalinkii saddexaad waxaa iga soo wacaya laascaanood dagaalka wiilka ay qadiyaddu ka dhabta ahayd haddana daaroodnimadu iyo qadiyaddu ka dhab tahay waa inaad diyaaro asad weeye ninkani iyo maamulkan hadda puntland ee jira waa faashil tana daarood uu ka soo horjeedaa mid khaatumo iskaba da iyada macnaha anytime mar walbana waan u sheegaa qof kastoo reer khaatumo oon is aragna ama la doodo ama la hadlana waan u sheegaa waa cadowga khaatumo hadda maamulka puntland ka jira si fiican si u kala jabin lahaa buu
ka shaqaynaya iyo door buu la shaqaynaya. waxa weeye lacag buu bixinaya tallaabo kasto horumar ah oo siyaasadeed oo firdhiya qaaduu ka xanaaqaya kharashna ku bixinaya si loo fashilin lahaa xamse iyo waxaa la kala ilaalinayay in badan iyo firdhiye oo waxa ogeeday dacayd sameynaya markay is arkeen cadaawad bay firdhiye u qaadeen horumarkii ugu weynaa ee firdhiye hadda uu maamul goboleed gaaratii ugu sarreysay uu gaaray u jabuuti ku tegay dagaalka ay ku jiraan aniga unba og maamulkan ee fadhiidka ee puntland ka jira ee go'doonka si fiican inadeerow dadku markay aan labeen u kala qaadanaa beesha ma jirteen waa walaalaheen nabadeynteeda waan soo dhaweynanaa inuu daarood midoobo oo waxa weeye daaroodiisimka la ciyaaro aad baan usoo dhaweynanaa mana colaadsanano laakiin maamulkaas sidii looga qaban lahaa habeen iyo maalin waan kugu boorina majarteenku haddii ay waxankada taageersan yihiin oo ay daaroodnimada taageersan yihiin odayaal soomaaliyeed soo isma qabtaan dadkankadu soo waxa ay aaminsan yihiin iyo fikirkay aaminsan yihiin maamulka keligii seeb u maamulanaya oo dadkooda oo dhan u kala dilahaya anugu waxaan aaminsanahayba odayaalba inayna lahaynna waa waddo laakiin anugu waxaan aaminsanahay arrintan dada badankood inay ka midaysan yihiin ma garata sax aan kaaga jawaabo inadeerow puntland horta isimaa u talin jiray dad caqli leh baa u talin jiray isimada loo celin jiray wax walbo yimaada ninkan hadda yimid dagaalka wuxuu ka bilaabay isimadii isimadii fadhiid buu ka dhigay wax isinaho gacanta awood ugu jirto ma jirto waxaan kaaga soo bilaabayaa markuu kuraasta boobayay ee uu kursiga naga qaadanayay beesha gerikombe uu xoog ku qaadanayay ee uu kii cabdikombe qaadanayay ee uu kii wasangeri ee jamaal uu u sharaxnaayeed ogeyd uu ragga ku leynayay uu qaadanayay ee dhoobo daareed uu xabadda la dhacayay guddoomiyaha baarlamaanka intaba isimadu way kasoo horjeedeen ee u boosaaso weeraray ma garad isimadu waa kasoo horjeedeen boqorka isimka ciise maxamuud ciise ruush isimka cumar maxamuud isim bashiir dhammaan islaam bashiir dhammaan ninkani wuxuu ka dhigay niman aan gacmaha waxba ugu jirin ninkani waa nin markaa qiyaasay shisheeye ahoo meel kale ka yimid oon dhiig daarood iyo mid soomaaliyeed midna ku jirin marka isimadii fadhiid buu ka dhigay taladii waa jirtaa talaan gacanta ugu jirin isimada yaan la eedaynin beesha ma jarteen waxaan hadda sidii loola dagaalami lahaa maamulkan falowgeed hala galo laakiin beesha ma jarteen yaan lagu eedayn isimada yaan lagu eedayn isimadu waa isimadeennii boqorku waa boqorkeennii adigu ugaaskii beesha daarood baa tahay waxa weeyaan isku xidh in lagala hoos baxo dadkan hadduu axmed nuusoo laabtan weydiinaa boqorka yaa u sharaxay ma jarteen yaa madaarad baa idin siimeed boqorka siiyo horta inaad oro taa horta toobay gaada hayr ugu furin intaana horta idiyo arrinaan iloobay baa jirto odiga boodsiday su-aalaad igu boobtay horta nimanka mareexaan ahaa inaad oro maanta waxaan leeyahay xawliga durduradan ka baqay xeeb inaan tago farxaddii hubka ay gacanta ku dhigeen iyo sida ay hawiye dhabarka uga jabiyeen iyo ninkan isubaynaya ee xasan sheekha iyo yahwiyihiisa farxad baan maanta la joogi lahay ninkii gabyeyna mareexaanka ahaana wuxuu yihi ma kibraan mareexaan qab kara waa ka diriraan ma garad niman rag iska celiya weeye cimaamadiina lama haysan karo hubkaa idinku hays kula jeesanina cadowga kula jeesadaan leeyahay hana iska iibinina haysta garabkiinaa nahay daaroodna ha kula jeesanina halkaa iyo meeshay jirta dagaalka iyo cadowga dhabtaa kula jeesada iyo ururkan urur tabaalaha is arursanaya waxaana ugu bishaaraynanaa maam hadda goodis baa baxaya dowladdan dowlad kusheega galmudug inay ciidan soo durdhigayso oo howlo wadaa yaa noo soo baxaya oon maqlaynaa war saddex gobol oo laandheera oo tolkiina baa garabkiina ah oo aroortii soo dhaqaaqaya haddii ay xabadu qosh dhahdo yaan la walbahaarin qoor qoor isagaaba loo wada hubka kale qayb ka mid a isaguba soo dhaweynaya maamulkana isaga xukumeen miyaa laga hoos baxay federaalku sheega federaalku sheega weeye waxaan federaalku sheega weeye waxa haddaysa aad hawsha wadwada howlahaas iyaguna de waa wax beelaysan waxa waa hoos waa layskala ogaa inaan kusii raaga ma rabo arrintaa marka waxaan leeyahay in madar riyaalow isdifaaca dhulkiinana hubkana ha gadanina hana iskula jeesanina baana intaasan kaga baxay niyow deni anigu dagaalka deni niyahow nin in dheer garado oo beesh daaroodnimada u ololeeya oo wax badan og oo siyaasadda og baanahay oo arkaya waxa soo socda oo arkaya wuxuu shalay sameeyey taariikhda
taariikhda waxa lagu markaad wixii shalay dhacay aad ay ku diyaarsan tahay aad ogtahay waxa soo socda aad garanaysaa wuxuu yahay wuxuu rabaa maamulkan inuu ii door kula heshiiyo oo uu dhaho waryaada qaybtaa qabsada qaybtana qabsana ama aan wada qabsanno niman kale dhaho khaatumo ninkaas waa cadow wallaahi taasoo hadday dhacdo wallaahi ii door iyo majarteenba waa qabsanaynaa wallaahi anaa ku sheegaya haddii way isku dayaan dhulbaada majarte waa iska celinaya wallaahi ii doorna annagaa kaba yaryar u xidhayna ma garad mid baan ku ogahay horta wixii dagaalamaya horta waa dhulbahanta dhulbahanta dagaal waa isyaqaanaa dhulbahantoo midoobayna ruush baan qabsan karin ruush hadduu yimaad iyo maraykan uga baqan mayno horta dhulbahanta ilaahay qulubtoodii waa mideeyey 7-10 sanaan usoo waxa kaloo samaynaytaan garan weynay lama midayn kartid baa ilaahay u baryeynay inay midoobaan way midoobeen guushoodu intaasay ku xidhnayd wax islaama oo hor istaagi kara iyo quwad maanta ilaalin karta ma jirto garbana waanu nahay waanu joognaa wixii kale kusoo awooda hetmaanda laakiin maamulka runee fadhiidka ah ee hadda Puntland anigu Puntland hadda uma yeero waa ka samray sida wax dhintay way iga dhimatay maamulka kaa dhintay soo ma jiro xitaa maalinka hadda dabaaldegan iyo waxaan la sheegaya 1 July ajendaha iguma jiro maamul daaroodu cii tirsan ma ah meel nisi sibaaru ku kacay ciyaal yaryaroo sarqaamiin ahoo geesdiir iyo wax lamidnikaas horta mujaahid baa iran caawi waagii aad buu dagaalka inoogula jiray laakiin hadda dib xaarkiisu xuraya ninkii ha ka tirayo waxaa loo lahaa sidii uuna ay dhabay cawis lahayd idinkayda ka mid yihiin fikirkan buu aaminsanaaye khiyaaliga wax la isku lahayde kadibna waal walba wuxuu yahay unbuu dhididaa iskaylow anugu laabla kac ma aqaano ma aaminay qof ma jarteen anugu wax walba hadday dhacayaanlow mid baan kuu sheegayo horta waxaa la yihi asxaabtii waagii dagaalkii Bader raggii galay ee dagaalkaa galay rag la qiimeeyey ahaan jireen marka anigu gooja cadde iyo xilligaa nin walba ujeedadu dooni ha ka lahaadee raggii galay waaga oo adigu ka mid tahay oo isagaas ka mid yahay oo shiino culaygan xitaa hadda daba qoodhigan noqday ka mid yahay way ii qoran yihiin oo waan yar xurmeeyaa xoogaa nin kasta oo warsangarigo niyaho iyagu waa dad iska masaakiinaba anigu ma garanayo wax ka khaldan idoorkaasay jecel yihiin aad bay u jecel yihiin ma garan diyow nimanka warsangariga ku sheegaya waa niman horta way jecel yihiin inaad adeer way jecel yihiin nimanku 7-11 indhood bay leeyihiin oo niyo 10 ka mid hadda dhulbahantay ku arkaanba ma garan dhulbahanta waxay kuleeyihin wuu la qabsanba iyaga way ka baqayaan wadyaaba saaba ceer gaaba waxay kuleeyihin ceer gaaba waa nabad bay taagan yihin war xagee ka nabad ka tahay laas calood kusoo idoor baa joogin dhulbahanta wuu na qabsanayaa oo haddii aan hadda ceer gaaba ay soo galaan beri dhaweed dhulbahantu inay dhagaha ku dhuftaan ay damceen waxay dhaheen annagaa majority anaga noo kaadiyo naga wardhowra weli waa laga wardhowrahaya waxay la yimaadeen ma jiro ma garatay waxaa way sheemahayaan oo dhulbahanta armu qabsadaa bay isleeyihin meesha ma garatay nimanka waa yaambar horta inagu qolyaheena geriga iyo ogaadeenka iyo aad nimanka bariga iyo saraagi aad suma naqaano haddaan dabeecadahoodii baranaynaa xaggaaba dhulbahantaa inaga xiganniyahow nimanka warsagerigu iyagana dee kolley rajaa ka qabaayo waxaan fiirinayaa bal waxa ay ka geystaan ceer gaabo bal inaad halyay leedihiin la hubsan doona waa kiisa ha ka rajayn waxba ka geysan mahayaana dhulbahantii iyo door baa isurana wayna dhici doontaa ha ka yaabi inay ku dagaalamaan laakiin waxay ka baqayaan cidda iidoor kama baqayaan soma dhulbahanta bay ka baqayaan saa ma ogtaa nimanku haddaan aad u bartay horta inkastoo nin dee afayeenkii iyo rag haliyaya aan ka garanaya haddana war waxaan leeyahay dagaalka gala war dagaalka gala waxa weeyaan walaalina fursanaynin dagaal daarood ku wajahan baa socda ee ama nafta ha meermeeriyeen ama yeena meermeerin ma garat waana ku khasbanba yahay nin walba oo daarooda dagaalka uu gaadhayaa anugu waxaaban taagnahayna soomaaliya dagaalkii markii uu dhacay sokeeye dadkii waa la kala qaxay hawiye caasimadoodii inta looga qaxay waxay kuleeyihin dad baan ka adkaanay dad simayna arag ninna dhulkiisi ma ayna qabsan anugu dagaal daarood yahay hawiye aynu mar dhaco laysla dhamiyo waaban aaminsanahay balse dheh oo laysla dhamiyo oo laysarka nin walba wuxuu yahay anugu fikirkaa waan aaminsanahay inagu horta dagaalba dagaal waxaan la leeyahy daarood iyo waxba islaayay iyo hawiya dagaal weligood isma soo layn daarood iyo cadisma arag waxa weeyaan daarood hadduu joogaa moogtahay ma maqlaysa horta si fiican daarood waa innaga waa qolyaheennan ma garanaysaa ogaadeen kuumadaha iyo nimanka geriga ahee
يمد يضرب عن دارو هردو يسو يمد هردو انا هردو دقال دعو دي انو انو حمر قاري اذا ما بحال كنو نوتشو قد شبه اللان والله ساعة والله بينا ساعة قادرين والله دلبان تي هذا انت انت دا دارو كي حق سوحك تابر قدرت كليا هدي اي قوان قاران يمر ريحانك او اينا الدقال والله حمر بيدردري والله دارو تخلوني ماني انو ماشي انت دا كذا دبا وحي روان 1990 وحي كده بيني افكو صعان بحارون وانت قال لا ميتشري وريو وحيالي magaaladii markay dawladdii burburtay nool gobolkiisa iyo aaday dhulkiisa qabsaday waa arinta la yaabanaayo dadka maxaa ka khaldan dadkan kala niyo Soomaalidu dilun bay wax ku yaqaanaa Soomaagid iyo in wadaha lagu dhufto ayo qarnki war Soomaali waad salaam hayaa aad baridi salaam hayaa intaas aan ku soo koobayaa ninki dhig ku karay ki galgashay ki reerkooda aan galay waad salaam ay kulli cafiyam samax لما كان حنا قال دقال سكي دقال سكي رواد السلامي اصلي واكو سلامي لو كنت غير كني بان كدل ما انت واد مقليس يا وي كو دعاي رواد السلامي كل جينا بعد ما هتسنت سومالي انت صار انك تغا هيا السلام عليكم خاتم الى الاليو والله ما تابتان ما عرفتن بالي لكن هو ما عرفتن sharci baan leeyahay ninkaan ila laqaano oday abu ahaa oo kasaas ay u daayay ninkaan soo qabarayo waa inuu sida anigu aanu muuqdo u muuqdo hadaa dhumanayso oo xarinayso ku soo qabar mahayo maal artaro qabso waa raab oo ay lagu arkaa dar macaane aru ninaan la arag meelaha intu naga soo caayay iska tag mahayo sida aan banana ka waa loo soo soo fadhiiso maal artaro qabso soo qabaday waarad bannaanka iskeento soo qabo mahad cartan waa ku soo qabtay maag waa ku ag yaalla hadaad hadlayso ha jamaahirta garcia farinta khaatumaha la ilaaliya ninka hadla raadeer macaan ayada oo dhawaaqaysa baashu dhigta ka marto anu saasa ramisana ilaa aad sida yeeshaan oo nin ku dhaca inuu dabaqoodi noqdo nin ku dhaca ilaa la waayo wallahi baa dawladda noqonayna wallahi ana rutaydi sheegahayee ورتيبا سوغا شي تيبا سوغا شي سارة سوغا شي سارة سارة محاتر معي ذا ديو بلوضي سانتوس سارة سانتوس بيال ودها مكسوغا بتا سارة مكسوغا بتا ما تو الله الله هيا ما الله زرير كنا بدفاعي سا مسوى قرار قد في عدن أبا ريدي السلام عليكم ورواني السلام عليكم سلام عليكم